horta Puntland marka ugu horeysa ka bixisteeda iyo ismaamulkeedu wax weyn ma aha anigu nin weyn baan ahay oo nimanka hadda halka hadlaya intaba aan ka weyn nin weyn oo dalka joogay oo raaday qaadaba soo joogay oo ama xagan dulbaantaan noqoto ama xaga Puntland baan noqoto joogaydan aha aan horta isimo iyo shirbeeleed baa lagu aasaas maantana aan shirbeeleedkii iyo hadii la ku rooyahay shirka ismada iyo awoodooda baa laga bixi karaa wax weynba ma aan horta waqoodo baa qodobka wixii kale oo farsamaana labada maamul baa ka wada hadli kara waxa loo baahay marka ugu horeysa golaha dastare dhaqanku inuu hoosta ka xariiqo inuu go'aamiyo mar saddexaad iyo mar afraad ba lixdii February go'aankii soo baxay hadda la kuriyay ee heshiiska bulsho ku yimi cuqaasha lahaa siyaasiyiinta lahaa dhalinyarada lahaa haweenka lahaayo haddii la kuriyay isimada lahaa cid walba lahaa inay xaqiijiyaan underline gareeyaan baa la rabaa yaan qofba meel ka soo hadlino media ka isticmaal waa ku saasaaba horta simboli albaabka ugu horeeya laga gelayaa waa taa midna waa kuu sheegayaa waysalow dastuurka iyo chaatarka adeer qoran ma ogtahay in arrimaha siyaasadda jaangooyntooda iyo marjaca loo noqonayo inuu ku qoran yahay dastuurka in golaha sare ee dhaqanku aan la-aanti waxba la go'aamin karin ma la socotaa horta marka ugu horeysa taasoo ugu qodobka laba saddexaad maamulka haddaad weligiin wadaan anigu aqoonta aan u leeyahay baan ku hadlayaa iyo waayaaragnimadaan u leeyahay ku hadlayaa maamulkaa maya haddaan isimadu uga dambayn shaqada ay qabanayaan ma shaqaynayo weliba berigii hore waaba raagi jiray oo sanad iyo waxba ayba dayn jireen hadda afar bilood ba iyadoo aan la gaarin waa taa buuq laga dhex kiciyey maamulkani ma shaqayn karayo isimada oo shaqada u daaya oo uga dambeeya oo ku aamina mooyaane ma shaqayn karayo ina firdhiye sidan ha yeelo ina firdhisiye sidan ha yeelo ina firdhiye waa la doortay doorashu meesha ku yimi xoog kuma qabsan isina ma keenin doorashu meesha ku yimi chaatarkii la keenay meesha ee layi ku shaqeyna golaha sare ee dhaqankaas oo sameeyay anagu waa joogno waa wey intaa waa raaca eed kale oo doc kale loo tuuro iyo hebel baa ku jiray hebel waxaa iska dhaaf mashkilada maanta taagan waa golaha sare ee dhaqanka iyaguna isma ogola nin waliba halkeer uu tegey wuxuu soo qori lahaana waa soo qoray wuxuu soo sameeyeyna waa suxalayna waa maqlayna ugu dambeyntiyo nin waliba waa iska beri yeelay anigu haddeer halkaasaan joogaa anigu in maamulkaasi shaqeeyaan rabaa haddee wixii aad dhigi lahayd waa dhigtay sooba dhigtay oo waatan oo suuqaaba lala yaacaya waxaa intaad ka dayto kaalaya gurigan isku kaalaya maamulkiina soo fariisto farsamadeedii subaxa saaka ee jimcaha ha la bilaabo sidii Puntland aynu uga bixi lahayn doorkii isimada iyo doorkii siyaasadeedba idinkaa labadaba gacanta ku hayo ood sheegtay albaabka aan fur wixii ka dambeeya maamulka ku soconay hadday daayaan isimada anuu midhuun baan hoosta idinka xariiqaya golaha sare dhaqanku haduu maamulka aanu dayn oo shaqada faraha uga qaadin maamul inoo soconayaa ma jiro ama rumaysta ama beensada waxaan kale iska dhaafa wixii aynu hore ugu dayacnay dib ugu noqon kari mayne innaguna waa ku kala tegayna waana isku nacayna inuu dadka deegaanku isnoco oo kala tago waxaa ka wacan inaynu harti kala tago haddaa run doonisaa harti inaynu wax kala soocano kala tag kale maahasiyaasadka inaynu kala soocano soog adeer adeer sug hadalka markaaga sug inaynu kala soocano intaynu kala qaybsami lahayn qaybna Puntland qaban lahayd qaybina Soomaalilan cagacagayn lahayd sideedii aan meesha wada joogno maamulka aan samaysano inaan hareeraha iska taagno nin walooba isinkaaga soo kaxee halkan dhigday waxaad gacanta ku hayso anugu saasaan ku talinay adeega mareeg ee swip account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoon oo guud kugu xiraya akoono kala duwan waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay